adduunyada rakaab suulka ka shiiya noqotay saadaasha ee uu salaalkii ka jabay iyo xarigii loo soo hay suul dhabaalaha qarsoon la isu seensaabay salaal aaniye ahayn sacabaha la isu saaraayo war saaxiibayaal soo dhowaada sida sawirkaas aad gadaasheeda ku aragtaan waa wasiir cabdirashiid jalal halgamaa sare oo u dhashay beesha sade oo la waayay maalimadii khamiista ahayd walow wararka nairobi ay ka imaanayaan ii sheegay in darawalkii waday la xiray laakiin haddana waxaan rabaa xogihii u dambeeyey iyo cidda afduubkiisa ka dambeysay inaan halkan in kugu soo gudbiyo sidaad wada ogtihiin doorashadii puntland waa lagu kala baxay deli baana soo baxay sidaa awgeed axmed madoobe cabdirashiid janab baa wuxuu ku ahaa fallaarta keliya ee ku taagan nairobi buu yimid aadan bare ducaale waa wasiirka kaashaandhigka kenya ayay wada hadleen wuxuuna u sheegay axmed madoobe wax walba ha ku kaceene aadan bare ducaalow waa inaad dad adeegsato cabdirashiid jalanna aaqaro loo dir hadalku saasuu u dhacayaa cabdirashiid jalan wuxuu ku maqan yahay aadan bare ducaale oo ah wasiirka kaashaandhigga dalka kenya iyo sidoo kale axmed maxamed islaam axmed madoobe warku isba saarna marka halka kaloo jirtaa waxay tahay oo axmed madoobe uu ku fakirayo gobolka gada gacantaaduu ku jiraa ninkii qodax ah ee kugu taaganna dil waad ogtihiin maamulkii hore canjeex iyo cabdiraxmaan cawar iyo raggaad ogeydeen iyo wixii gada ka hadli jiro dhankiis baayuu geeyay hoteel buu dejiyey waa maxaabiis kuwii aan maxaabiista ahaynna shirqooluu u maleegay si loo dilo haddaba maxaa reer gado la siman waay marka wixii la siman adinkay idin jirtaa haddaad ka gu'i lahaydeen iyo haddaad la sii jiri lahaydeen adinkay idin jirtaa laakiin ogaada ninkii madaxweynaha idiin ahaa ee maamulkiisa uu dool u idiin imaanayay ama gobolka gado wareegahayay ee mas-uuliyiinta uu soo dirayay hadday aabbahood wakaa hal hal u siibaayo ragga waxgalka ah ee beesha sade marka haddaad rabtaan inaad maalinba damalaataan oo dibi cadde iyo dibi madoobe noqotaan adinka waaye maxaa marka cabdirashiid janan xogtiisa waxaa la ii sheegay in meel lagu hayo waa la dilemahayaa waa la hayaa shucuurta reegidaa la fiirinayaa marka haddii ay kacaan oo qayliyaan oo ay baaqyo diraan cabdirashiid janan oo culays halkaa uu ka soo fuulo way sii daynayaan haddiise loo aamuso shib la yidhaahdo cabdirashiid jalan kuma haystee ogaada haddaad reegado marka kacdood samayn lahaydeen oo mudaharaadi lahaydeen iyo haddaad guryihiina fadhin lahaydeenba cabdirashiid jalan maanta ayinku gurmad inkaga baahan yahay oo gurmadkaasoo ah baaqyadiinna iyo sidaa u dirtaan hal kale waxaan u sheegayaa nimanka maamulka jubbaland ku jiro sida madaxweyne ku-xigeenka maxamuud sayid wasiirka arrimaha gudaha oo dhammaan gobolka gada ka soo jooda haddaad maanta axmed madoobe la qabtaan cabdirashiid xariggiisa iyo diliddiisa raalli aad ku noqotaan ogow maalinba mid adinka in ka mid aasaas loo dili adinka laftirkiina go'aan baa lainka rabaa cawaan ma tihiin axmed madoobe kismaayo adinkoo taagtaagan buu kumado wax la yidhahda in ku dul shiriyay adinkuna mareexaan iskuma keeni kartaan maxay ta marka awood qaybsiga la isku darsaday maxay ta maamulka la wada leeyahay yaase laga dhaadhicin maamul baan wada leen war annagayaana loo kiin adeegsan iyo gobolka gadayaa la iinsoo adeegsane ninkaa maanta adinkaa la inka rabaa haddaad ninkii saa uu ku baxo gobolka gada ayaa jawaab idin siinahayo shacabka ku nool waa anigoo birta calanka oo idinle haddii uu barnaamijka in soo gaaro sii sheergareeya meel fogna gaarsiiya.